قدومي محكمة السرية آدن حاجي علي أحمد وسيرك وسارة عدالة أحمد فارح عدري حريلالية هقودة قرن كالسومالي لان حسن أحمد أيا كرمير كتغي قبل كاسي قبيلي وفتغنو هقامني وسيرك وسارة عدالة السومالي لان أيا غهرينتي سو كرميري محكمة قبل كقبيلي جيل كدحي قبيلي سلدي قبوليس كقبيلي وجدد سعودة الكود أيا هيد هير كعدالة قود يتقارا هاند قبل كاسي قبيلي مرايسو انتاك بعد waxay saxaafadda ugu warbixiyeen ujeedada socdaalkooda iyo goobaha si kala duwan ay soo kormeereen iyagoo ka hadlayna waxay yiraahdeen xeerarkii lagu xukumeeyay xeerarka ilaalinta saxaafadda waxa uu dhahay laga hayaana waa laga marmaan inay cadaalad u dhacaana waa laga marmaan waa tirarka iskaabaya si ay ka muuqato shaqada wasaaraddu mishiinka shaqeynayaana waa idinka ku noqon maayo xagga xeerarka waxaan jecelahay waxaan soo maray arrimaha gudaha waxyaabaha ay maxkamaddu soo fuliso soo go'aamiso ayaan fulinteeda lahay wax badan baa iga bidhaansan oo ii mooday waana ilaahay maadii maanta inaan gudihi ugu jiro oo wax badan oo xaggaa yaalaya halkan yaallaba aan labadiiba u dhisi karo bridge isku xidhaa waxaa runtii aan ku farxsanahay in xasano waayaarnimo badan lahaa oo sidan ku jiraana uu horow sii joogay marka hore horta waxaa noo sharafa inaanu maanta si fiican ugu soo dhaweysaan gobolkii gabeele gaar ahaan maxkamaddii iyo xeeraalintii iyo shaqaalaheedii iyo garsoorayaashii iyo xeeraalayaashii bahdiyo sugan anaguna waa kormeer caadi ah waanu doonay inaanu xaaladda ku ogaano dardargelina lagu sameeyo wixii warbixine feedbackna la kala qaato inagu hadhowna hoos isu wareysan doona laakiin imika waa kormeer guud waxaa kaloona runtii ku faraxsannahay shaqada fiicana haysa waayo inagoo og duruufta ku shaqaysaan inaanay duruuf sahlan ahayn hadday tahay xagga mushaharadiina anigu cabdikuri cumar cabdigudoomiye maxkamadda gobolka gabeeley waxaan soo dhaweynayaa maamulka sharafta leh iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeyo xeeraaliyaha guud wasiirka cadaaladda guddoomiyaha maalka maalka degmada gabeeley rasaal ku-xigeen gobolka dhammaantiin ku soo dhawaada maxkamadda ugu horeyn maxkamadda gobolka gabeeley waa laba ikhtisaas beeleed waa heer gobol iyo heer degmo waxay kooban tahay lix garsoore iyo guddoomiyaha xafiisyadu waa laba xafiis oo keliya tahay iyo hoolka dacwadaha lagu qaabo runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaa gobolka waan ku faraxsannahay inaad noo timaadaan waan ku faraxsannahay in ay taariikhda markii u horreysay runtii intaanu mas-uuliyadda haynay aanu aragno madaxdii cadaaladda iyo garsoorka gacanta ku haysa qeybihii kala duwanaa kala madax bannaanaa oo si wada jira u wada socdo oo ku hurgelaya xaaladda garsoorka iyo cadaaladda ay ku sugan yihiin waa arrin ku cusub garsoorka iyo cadaaladda somaliland saddexdeenna dhaar ee cadaaladda ka koobnay maanta gobolka yimid farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay kolley hawlaha cadaaladda ku saabsan ee gobolka ka jirana runtii waynu ka wada hadli doonaa wixii aad nagala garan kartaan iyo hawsha u socotaan idinka kulley ka warbixin doonaan halka waxaa idinku diyaaran maayar kii degmada اسمان احمد اسمان تلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله هرقيسه